xisbiga mucaaridka ah ee wadani oo maalintii shalay ahayd warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay dib u dhigeen shirweynihii golaha dhexe ee xisbigaasi hadaba xubno ka mid ah xisbigaasi ayaa ka biyadiiday go'aankaasi ka soo baxay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani waxaanay sheegeen inaan lagala tashan shirweynahaasi dib loo dhigay garabka ammaanka taban ee xisbiga wadani inaan kuga hadalno arrin sharciga baalmarsan oo shalay ka soo baxay shir xubnada soo abaabula ee ku yeeshay xarunta xisbiga wadani oo tiro yar oo kooban oo fara ku tirisa oo had iyo jooraale laga saxiixdo go-aamo xisbiga aan ka soo bixin la isugu yeedhay oo lagu go-aamiyey in hal sano dib loo dhigay shirweynihii xisbiga wadani ee sharciga ahaa dhexe waxay doodeen golihii dhexe hore markii uu qabsoomi lahaa in muddo dhaafay muddo laba sanaa ayuu dhaafay abaabul iyo arrintiina lama gelin maantana waxaa muuqata ee shirkii golaha ee shirweynihii dib loo dhigayo taasina waxay baadmarsantahay sharciga dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taalo qaranku wuxuu leeyahay barnaamij xisbigu wuxuu leeyahay dastuur wuxuu leeyahay xeer hoosaado inta midna kuma taallo in waqtigii soo dhaafo haddii baahi kale titad iyagaa sheegi doona